ma dhahayo waayidiyaha abaal gudayna, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Muxuu yidhi Master Mandela wixii South Africa ka dhacay kama aarsanayno, laakiin waa xasuusnaanaynaa. Hadda dhinaca kale marka laga istaago soo dhaweynta iyo waqtiga badan ee nagiliseen iyo bacadka aad taagneedeen, markaan ugu yaraana waa idin xasuusnaanaynaa. Taa markaan intaa uga gudbo, aniga waqti muddo ah ayaan ku maqnaa safar, ugu maqnaa magaalada Muqdisho. Dee waqtigii hore waxaa la dhihi jiray fasax caafimaad, fasax shaqo, maxay kale. Dabcan fasaxaygu fasax shaqo ahaa. Waxaad ogsoontihiin markaan inta ka tegayey siyaasadda Soomaaliya may fadhin, walaahow badanaa jiray. Ma raba hadda inaan wax badan taataabto, laakiin waxaad garanaysaan maxay kale, maxay kale, maxay kale, maxay kale, ya hujiyo badan ayay lahayd. Waxaan idin cadaynayaa siyaasad fadhida oo hoggaan leh oo saakay siyaasadda Soomaaliya dhexay u jeesatay way caddahay, wax cad oo qeexan waay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu xildhibaan baan ahaa jiray xilli hadda xilligii TFG-da, kadibna hortayna rag baa ahaa, dabadeyna rag baa soo ahaa. Dadkii aad beledweyne ku doorateen kumaydnan khasaarina, waa idileh ma ku khasaarinin, mana ku khasaari doontaan. Sababtu tahay waxa bixintooda Ilaahay baa iska leh, laakiin isku dayga muhiima, isku dayga dad guuraynaya oo iswarsanaya oo maxay kale leh oo xagga ku dhacaya. Oo waxaa kaloo la socotaan, tusaale haddaan idin soo qaado arrintii maxay ahayd, dood cilmiyeed miy ahayd, aqoonta gobollada iyo degmooyinka la tartansiini markii ay boolabarda guuleysatay. Yacni xildhibaanaha sii saartay oo yidhi haddii boolabarda qaado intaasaan bixinayaa, haddii boolada qaado intaasaan bixinaya. Waa ninka la yidhaahdo anigu si fiican ninka uma aqaan, beena beena ninka la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Taasi waxay ku tusinaysaa dee maxaa la yidhi xasuustaa la xalliyaa Soomaali, in balleedin xasuusan yahay oo gadaal reaction inuu jiro. Xamar iyo electionkii inta ka dhacay haddaan soo koobo, iyo siyaasadda Soomaaliyaba warbixin ahaan inahaas ayaan uga soo harayaa. Waxaan rabaa hal shay inaan carab dul istaago. Hebel baa la dilay, tacsibaan u diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsibaan u diraynaa. Hebel baa la dilay, tacsibaan u diraynaa. Maya haddaan Allaha subxaanahu wa tacaala maaha dhihin, doorkeenu tacsikiid ma noqon doono, doorkeenu tacsi ma noqon doono. Ma cid baa biyo ka imanayaan haddii xabadi ku dhacdo? Soo qof kasta dhiig ka iman mayo? Taa micneheedu waa la wada xanuunsanayaa Sooma. Wallaahi billaahi tallaahi, waa anigaa dhaartee, doorkeenu tacsi inuusan noqonayn. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.